أذا أم سنتهين إن بعض قال جناسي طبعا كذا الصومالية من الصومالية وطبعا ضله إن حب أدوير أما بد الصومالية وبدها أما حبا أفريقيا ودر أيهست الصومالية وأنا قيرات جوني أو إلهي الصومالي كم نستي مرك قيرات كسبك لقطة كلوميسيكا وإلى كلا نقالة وذكرها الصومالية وقف إذا سكرت إن نقالها ذلك يكون مرسو طبعا ذكرها نو إلها نقالها مرك لقى هلاي بدأ يبرق يهودا مرك ضل مرك سد حمل إيه كسر جلان مدوا ومعناها دولكا أو حدودها دولكا نقالة كسمة ودن كاس إن هو هذا والعجل أو كهله يبدأ إنه دكذاها اسمك إن دكذاها ومهم أتاه سجود السجارة نقالها ضل أوليها عندما عن الصومالي ما هو كسيجرتو ما دام إلا الحب أدو دير وحي كسيحيد كرتا مركة دكذا أدو بدن إنه يالتو تاسو مركة نقالها قدها دادك الصومالي دا استعمالي كران عندما عن ودما درسك سيدي إتوبيا وعن أغنها إنه بد إيسان لهين داد أدو تير بدن إيهين عن أغفع إذي سكرنا كنحسي أهان إنه كلا كنحسنو عندما عن لعقنا عن كهلو مركة إنها سأصدي كراه إلا هدى تركوب صح أه ملاهي دكده صومالي. إن طبعا سؤال مهم وايد. إن واحد أجنا هذا إكزامبل بربرة إن دكده أي كتالو. إن مركا معمول جوبلاديا الصومالية. إن متكستو ليه إن دكده مركا سكلا عودانو. تسأل هذا إن سوماليان راح لذا هاي إن دكده بربرة. إن مركا عتمة هذا بوتلان. إن طبعا بوساسو. إيه هذا من عصو قرعت. إن مركا أجوكتو إن جلمودو. عندما حد هوبيو انا مركز الجوج هير شباله حلقه الله ان دكد علم عن اما دكد كلا عدله او مستقبل كادت خاركود هذا الهيان مركز اجوكتو ان انا كفر قلبت عندما حن مركو او دكد قديم اي كو تالو يو اذا سيده كلا براو او لاغياب ان دكن كلا نقن كرتو عندما مركز اجوكتو جبلان ان كسماي مركز واش لح الى يتضرب دكد aya ana guud ahaan wadanka dabcan 3 ila 4 kamidana waa shaqeynayaan 3 kalena suurta gal waa in dib hadda la furo ama ay yimaadaan way dikadahaas marka laga hadlayo sidee looga faa'iideysan karaa dikadaha siyaabo kala duwan looga faa'iideysan karaa waa mid koowaad in ay dadka gudaha local ay qoodiyaan maxay la Soomaali waxa ognahay in sadankiisan la soo dhaafay wadanka wax soo saar gudaha ma lahan waxaan ku xirnaa 99 waxyaabaha dibadda laga keenay hadii aan lahayd briskii cuntada daruuriga ahaa sidoo kale dabcan waa wadan aan waxba soo saarin marka maxay naga anfaceysaa dhamaan waxyaabaha aan soo dhoofsano dibadda ka yimaado dakadii inoo soo marayeen waa in Soomaaliya waxyaabaha hadda ay dhoofiso oo ugu muhiimsan waxa ka mid ah xoolaha nool oo wadamada qaliijka aan geeyno waxa soo raaco sisinta iyo linaranta oo ayagana in wadanka laga dhoofiyo hawo yaraada xadadkooda dabcan ayagana markaas in wadanka ay wax ka baxaan ayay u soo yihiin dabcan hadda waydan dambo oo dakadihii ay tartan galeen waxaan ognahay dakada Soomaaliland oo kale oo DBWL gacanta ay ku hayso even though shar aad u badan ay ka qaateen haddana laakiin wali dhaqaale wadanka soo galaayo oo maxaa lahaa lacag waxa ka soo galeysa aad u badan oo dhaqaale iyo xitaa wax ka qaban karta Soomaaliland oo dadka shaqo abuur u noqon karto marka la joogo hadda in dekadan cusub macnaheedu tii boosaas ku taalo oo kale inay boosaas dhisanto waxa sabab u ah dekadaas haddii san dekadu ku oolayn boosaas oo dabcan dhaqaalaha boosaas iyo dadka qalqays aad ku badan waxa soo jiito dekadaas hadda waxaan ognahay garaacad oo meel firaaqo ah laba sano ama 3 sano kadib waxaan qan doontaa meel aad u dhisan dad badan ay u ganacsi tagaan dhulkeedu uu qaaloobo waxaa ognahay hadda xoolaha laga dhoofiyo Soomaaliya intooda badan berbera laga yeeyay waxa laga yeeyay neefkii laga qowday goobada dhexe ilaa ay berber inuu waqti dheer ku qaato hadii marka dekadan ay si rasmi u shaqeyso waxa awoormi doono xoolo badan loo qaadi lahaa berber in goobada dhexe ay ka baxaan dekadan dabcan Muqdisho oo dowlad federaalka ay degan tahay lacagta ugu badan waxay ka soo gashaa dekadii Elborg marka waa dareemi kartaa dal dhan dhaqaalihiisa midkiisa labaad iyo koowaad inuu yahay dekada marka inahaas oo dhan hadii aan la dhex dhoofiyo
haddii aan leedahay wax la soo dejiyo, haddii aan leedahay dib u dhiski, haddii aan leedahay shaqo abuurki, waxaasoo dhan ay ka qayb qaadan karaan dekedaha dalka. Waxaa kaloo muhiim in la ogaado dekedaha marka ay bataan waxay abuuri karaan fursado caalami ah, sida inay wadamada maraakiib caalami ay kusoo xirtaan ay noqoto hab maraakiibta ama ay ku kala wareejiyaan badeecadaha. Waxaan ogeynay sanado ka hor dubay ayaa waxay ahaan jirtay meel maraakiibta caalamka kula wareegaan. Hadda waxaa loo wareegay wadankan wadan khaliijka ka mid ah, magaciisa ma xasuusto, Soomaali marka waxaa laga yaabaa maraakiibta u socoto South Africa oo kale ama bariga Afrikada dhexe inay Soomaaliya u noqoto hab oo lagu kala wareejiyo maraakiibta, taasna ii saamaxday marka in dhaqaalihi waddanka uu kor u kaco, marka maalgelin caalami la helo, Soomaali badan ay shaqo ka helaan. Marka inahaas oo dhan waxaan dhihi karaa waa muhiim ay u tahay dekedda. Wayahay, annaga marka soo koobeyna, hadda waxay u dambeeyey marka dekedaha laga hadlayo, la hadalhayo waxaa ka mid ah garaacad muddo kooban lagu dhisay, dad badanna ay ammaanayaan qaabka loo dhisay oo marka la fiiriyo taageero weyn oo Soomaalida ka baxsan aan helin. Garaacad maxaa ay soo kordhi kartaa horumar ah, maxaase ka imaan kara oo dhinaca kale caqabadaha? Waa su-aal aad muhiim u ah. Dabcan garaacad waa wax Soomaalida si guud ugu faanayso dadkii iskaashaday iyadoo aana UN iyo maxaa lahaa hay-ada donor iyo aysan bixin in dadka ayaga ay wax qabsan karaan. Soomaalida mar walba waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad hal abuurka ganacsiga ku fiican. Waxaan ognahay wadamadan deriska Soomaalida aad ay ganacsi inuu ugu leeyihiin. Marka ganacad marka aad fiiriso waa fursad weyn. Waxay kusoo biirtay tartankii dekedaha ee geeska Afrika, waxay kusoo biirtay tartankii loogu jiro horumarinta dhaqaalaha dalka, waxay kusoo biirtay fursad u naqanaysa u gacan haatinaysa. Waxaan dalis nala ah wadan in ka badan 100 million oo qofood aanan dekad lahayn, aanan bad haysanin. Dabcan dadkaasna waxay quutaan waa wax hawada ka yimaado iyo wax badda ka yimaado. Marka annagoo fursadda Soomaalida ay haysato, gaar ahaan dadkii hadda investmentiga maalgelinta ku sameeyay dekada garaacad, waxay abuureen jaanis wadamada deriska ah iyo dadka gudahaba ay uga faa'iidaysan karaan inay dekadaas wax kala soo degaan. Sidoo kale dabcan waxaa bilaaban doona tartan dekada Boosaaso oo kale, iyadan waxaa laga yaabaa dib u dhis haddii aan lagu sameynin in dabcan loo soo wareegi doono garaacad, maxaa yeelay dekada Boosaaso waxaa ognahay way ku adag tahay in maraakiibta konteynarada wadaan ay kusoo xirtaan, laakiin garaacad waxay fursad u siisay inay abuurmaan maraakiibta oo konteynaradiska inay kusoo degaan ay kusoo xiran karaan. Marka fursad waa tahay oo ganacsigii iyo serviskii wuu batay, wuu ballaarana. Caqabadna way noqon kartaayo maadaama Soomaalida dadkooda waa iska number kooban waaye, 20 million 15 million. Soo 15 million ilaa iyo markii aan qabno 7 dekadood, haddii 7 dekadood loo qeybiyo 15 million ama 20 million, waxaa maleynaa waxaa nagu soo aadayso 3 million kastaba waxay u baahnaanaysaa 1 dekad inay isticmaalaan. Marka dabcan dhaqaalihii markaas hadaanan la helin marka fursado caalami ah oo aanan suuqyada caalamka maraakiibta caalamka aan la soo jiidanin, marka si guud iyo si gaareba aniga ima muuqato waxyaaba oo caqabad ah in dekad cusub la helo. Keliya fursadiyaa badatay. Dabcan muwaadiniintan waxay heli doonaan adeeg raqiisa oo jaban, maxaa waxaa laga yaabaa markii dekedaha waxaa jiray xilli waxaa lasoo maray dekad marka ay example dekada Muqdisho marka wax kala soo degaysa haddii ay qiimaheeda kugu bato, muwaadinku wuxuu sameyn karay inuu kasoo degsado Boosaaso, inuu kasoo dego Kismaayo. Haddii marka hadda ay dekedaha kale ay la jaanqaadi waayaan service fiican, soo dhaweyn fiican, marka muwaadinku wuxuu helaa fursad ah inuu dekedo kale uu tago oo wixiisa kala soo dego. Marka si guud iyo si gaarba waa guul usoo weytay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ayagii maal gashaday. Marka yaa intaasaan dhihi lahaa marka barnaamijka si guud.